قريقان قولاد احمد تامع قولاد دفع دوا قدوميه هاي يد حقوق الانسان كالصومالي لان مران مانتا كوبو قني حفيز كيسا ايا وحاور بحنا قسيي بل هاي دود وحيا بهاي قبطي سدا يوغا قيب قاتان دادك تعدي دلوغو قيستو اي موادنين ترير صومالي لانا حمد قصان بحاي اويني وحاو قدو وحاو شايبا قباتا تكوباد وحاوي وحاو كدوشا wax la yiraahdo in dhibaatooyinka xuquuqda insaanka ee jira la kormeero loo ogaado dadweynaha la diiwaan geliyo dhacdooyinka dhacaya marka dhacdooyinka la diiwaan geliyo xogta oo dhan loo ogaado in la isku dayo kolka haday tahay qof dhibaato ku dhacdayna in qofka loogu doodo hadba habka ugu habboon ee dhibta haysata ay ku samaysan tahay haday tahay mashaakilaad guud oo xuquuqda insaanka la xiriira oo ballaaran oo qof kale ku dhicina in loo ololeeyo si mashaakilaadka loo bedeli karo su'aalaha waxaa jira shuruuc aan hab wanaagsanayn oo dadka jirtay tahay in la bedelo dhaqamaan hagaagsanay oo dadka dhibaatooy xuquuqda u geysanayo su'aalaha waxyaabaha muddo dheer waa inay maxkamadeed su'aalaan nidaamka booliisku ku shaqeeyo kale in lagu sameeyo dib u habayn qof kasta dad badan baa ka cabanaya marka dad badan bay wax u tari kartaa mararka qaarkood ashkaas baa lagu tacadiyaya ama haato dad suxufiyiin ama dad siyaasiyiin ama dad kale caadiyaba oo dib loo geysanayana waan u doonaa marka nooca hawshan la qabanayna waxay ku xiran tahay hadda duruufta qofka haysata iyo cidda dhibta u geysata ciddeeta guuleed waxaa kaloo aan weydiinay shaqsiyaadkii kala duwanaa ee hargeysa lagu xidh ee ay ka midka ahaayeen boqor buurmadow iyo wiil muwaadin reer somalilana oo lagu xidhay hadalo ay afka ka yidhaahdeen waana kan isagoo ka hadlaya aad baan ugu doonay boqor buurmadow iyo naciima iyo maxamed ciise maxamed ka mid yihiin dad iyaga aragtidooda loo xidho waxaanu noo aragnay runtii inay dhibaato weyn ku tahay dadka aragtidooda loo xidho maanta waxaa xidhan boqor buurmadow iyo maxamed ciise maxamed labaduna waxay u xidhan yihiin keliya hadal ay yidhaaheen fal ay geysteen oo ama cid waxyo loogu geysteen ama ku abaabulayeen maxamed dastuurka iyo xeerarka caalamiga dadka u damaanad qaaday inay dadku fikirkooda dhiibtaan haba noqdo fikirkaasi mid ka cadhaysiinaya hadda cidda kuraasta fadhida marka runtii dhib weyn baanu aragnaa xadhiga iyo haynta boqor cismaan iyo maxamed buurmudo iyo maxamed ciise maxamuud in la sii daayaana waa daruuri si ay xoriyaadkooda asaasiga u helaan dalkuna waa dal dimuqraadiya maaha inay dadka lagu qabsado waxbaatiin iyo dowladda ka cadhaysiisa iyo meel baad ka hadashay hadda maxamed kiiso kale facebook wuxuu ku qoray madaxweyn waa local ku xidhanyahay boqorku meel hadalka jeediyo hadal nabad u badan oo ama dagaal intan aanu hadda lahaa in lamid aho oo dagaalada tukarak nabadha lagu xalilo ciidamada istiliya maaragta la kala qaada ayuu yidhi marka waxaan aragnay inay dhibaato weyn ku tahay dimuqraadiyadda soomaaliland ma ka wada xidhidhan dowladda aad baan uga wada xidhinay annaga iyo ururo badan oo caalamiga xuquuqda insaanka dowladdu way kahortii adkaysanaysaa maaragta hayntooda maaragta dacwadiina waa la siyaasadeynayaa dhibaato badan waxaa ku jirta hay-ad gudo badan oo dowladda u qaabilsanay inay shuruuca ilaaliyaan ba iyagii shuruucii ku tacadiyaya oo dhibaatada kama noqonaya marka kuwaasaa mashaakilaadka u fara badan wada mara oo xafiisyaha ahayd inay ka madax banaanaadaan siyaasadda baa siyaasaddii ku dhex milmaan najaax cabdi maxamed telefishinka caalamiga ee badda castuun for t v magaalada hargeysa